بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوود يا شقيمة هي غايها بدنا وبحلة ميرية 24 كحلنا وميلاد عالم كي قلت سعطان بوحن دي كسور دوين يا وبحلة ميرية 24 ومقالة برمهام ما انت تشوي قوة عالم كي جمهورية الشمال لان ان او ام قادة كي قادة ما انت ان عالم كي جمهورية الشمال لان كدقى وحن سود ديارنا يا حفلة ده دبال دقة جمهورية الشمال لان داوود يال موضوعنا مانتا وحا وكو سابسن يهي فالعلينتا يا طلبيحينتا ارهمها السياسة دا قودهاني جمهورية دا سومالي لان يسيدو كلا ارهمتا قبل لمدا قبيلي برنامج كان مانتا وحا كو عسمن اسماعيل روبلا بوخ اغويان اسماعيل روبلا بوخ لنا على قناع صدكا سومالان درا دقن تركيا وحبيت كوا هذا برنامج كوا عسمن حبيت اللبعض وأحمد إبراهيم قوليد وصناع سومالان در قناع صلاة ويسقون كنا الوضع كالسعودي أريبيا حلي كان كسوان حبيت صدح هذا برنامج كان وعلي آدن سيد دبلوماسي علي ديف ويسقون كسوان مقالة لندن aan ku bilaabo ugu horeyn dhamaantii waxaan jecelahay inaad ila joogtaan waxaan ku bilaabayaa ganacsade ama aqooyahan Ismaaciil Roble Boox oo Turkiga ku sugan Ismaaciil soo dhow bismillaah raxmaan raxiim wabi nasta'in ala umur dunya wa din sallallahu ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma baad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh alaykum assalam wa rahmatullahi waxaan halkan ka hadlayaa Ismaaciil Roble Boox oo ku sugan dalka Turkiga ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in ma baad assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ku salaamay abti Abdulrahman 24 wa ka qalaft xalin kaliisti ugu dambaysay taladaadi ama barnaamijkeed ka hadlisay asxaabta gobolka qabiilay ciwaanka warbixintu ay ahayd kulmiye iyo wadani midnadana maha Soomaaliland laakiin Soomaaliland talaa lagu doon xaqiiq waxaan maqli jiray hal laba midig la uleeyey dinacnaa ma fiyooba runtii hadalkaasu waxa weeyaan waa hadal xaqiiq ah waa dhibaato ku habsatay ummadda reer Soomaaliland runtii ummadda reer Soomaaliland ilaa maalintii ay goonistaa geeda la soo noqotay horobay u socotay muddo fara badan hayse markii ugu horreysay leexatay markii xukunkii ugu horreysay ay dowladdii kulmiyey timi horta waa gartay 2012 dariiqii ugu horreeyay waxaan ka leexanay 2012 markii dowladda rasi jecla ahay Soomaaliya London laisugu keenay dhefi Cameroon oo mqdaas corridor house meesha waxa ahayd halkaa inagu kulansiiyey yaa inagu xeenay faraha ka saarnay iyagiina aqoonsanay inagiina cidlalaynoo tuuray yaa inu garan weynay waa laba qaran oo waxaanu ahayn isu tigiy lixankii imikale kala tigey daan iyagu waxba ahayn anaguna deyntaydi iyo biyadanay amaanu is aqoonsano ama nimankana kala kaxaye waana waxba isku darsan nimankii maafiyada ahaa ayaynu maalintaa u gacan galay hoggaanka wadani ee imika ahe xasi ahayna waxa weeyaan waa ninkii bilaabay ee wax weeyaan wada hadalladii aan markaa la lahayn ku dhex jiray muddo badanna wada hadallaa mooyni Soomaaliland Soomaaliland loo wado ay ahayd wax Soomaaliya uun Soomaaliland loo hoosaasinay oo xirsi ogaa oo waxay ahaytay nimankii siyaasinta Soomaaliya ka markaati kaceen oo ilaahda anagu wax nala wadayo inuu xaggan nala keeno saddex sano ii qabta uu yiriyo caynka maxadaalika markii dhamaystay sheekadii usoo socotay aynu ogeyn in dowladdii axmed maxamed maxamuud sinaayo markii
أي نمكن أذكرتها دونتين حقوق قدام بيان وحرسي كوحدي سيسي لك الحودي أي كوري ما ديسو يعسلين يقول إن بلاب بس لها قلية بقب جيدة بكت خلصو إلا هاي سعامك اللي قلو دي نكا مجاهد كهاية دي قيمالها دلك وهو قاميني إنك ستو دي بريد ما دي نسكا مقاحة مصرين نقضي هدنا أخيرا كي قدام بي وقالي إني ماشو هدي وكتخو كيف جيدة ولا قلبي لأنه وشي واركوي قدام بي الجهاد كوسو قلبهم كغتك يا يعني مشكو أسن تولد دا كل مية مكا حسي هرمود كاها تانا ناقا الله عطي عين بي تيم موسنا ماشي لاتمي تيم موسنا وحبو واحد نغطي دولد هذا وند دي مكا حسبي ودني كل نغضي يدي ميسك هرود ده طبعا نسيات شيء يسلا بعد وو دي ساقن هي اي دي نسوما لانا خلح بابا والسيدة طبي كل هذا الكات شيء يسلا وما حقيقة وان تدوغا ده سلامة لكي نسو قاري من دمت كدرنا بحوان استيجيد كايو امين كوشمي بحويان لبدو ده هدي تعريفة لو سمايو من يدل كان يدل كان بمرة بابا وقرت ووحد بلان لغولة قلي وشينا قدر صوماليا هو العديد انت واحد بلان لغولة قلي ماشي قبصرة حتى قبصتان دولتكم مغتان ماشي يدينكو باكيد كسي ده كرتون كسي ده مدير لك هذا هدي التحسيدين سوتك الميون سوقا ويدو هبقان هو كالقران هو كونو باكو لفتين لك هاي اقول كمالكو ميلكو حمادو اما رو لو وايو ويسكا قبيبو ولا صوف فراو كا صوف فرا حتى سوى عليها كو سعودا كيني ويدان صوف فرا الى ليلة تالا دو ودن هو تواتا ماشي تالا وان ساعد شيء يسيسو حووه ريا سفير كاتشانا هاي مريا كجيبو جيبا مريا كهدي به قدر بعمر هي بلا يوصل حسي سو ولا سو جو سنس من كان هرت تلا أي مال سمال لا أنت اللي جتوا وداني كنت شتوت هلا سمال لا بوم ده كل مغرية روحي جدها كتش راح الله يسكو هايستي مما نسيو تم برا بيبا تورت كان سوا اكسبشنال وحكلا وقرت وواحد كان كسر تلا وكسته ودن كافة إذوة يجي قناة بولا الدمية ولا دكت ولا قبل ولا اعتراف ولا عيدن ولا هول مركلة ولا شيدال ولا هم شيء هلو مجر سلاسو يجي قناة الدمية مرحة دي حين كاتاي كل مية نوع محايا ودن منك هاد شوان محايا دوان منك هو هرالا فردده وأن منك عند مركز دفاع لو مفتوح يوم الدوغنة يا كوتش ودوا دفاع كاسون دي كوتش ريم كاس دك حرومي هي مركا دفاع يوم كل كل إحنا أنا دوا حوي أنا أنا مركا ومد سمال لنا يعني هو الله ما درم الدور إحدى الدرين مركا هرت هو الله بلايو هو الله بلايو كلا درم والدين دي انا دي مش بدون ان يدك كل يوحن يوحن بين الكلام بقى يدرب واقرت ايه مركز سومال انت شطه وفنتي كان فديت كان كتشطه كان قلب يلي كتشطه ومت مش كجرته لكن حرج اذا هو مقنع اهلا ما قدنا يا نو طلع يا سومالية سومال لما يسومن كرتا سيدك دي كما وتشن كرتا وقال انا لغضا هين مدورن كرتا فدق مرة جاك إكرة هو سوتي غيرش حساب مسؤول كلا سديد هامود هل كا أنت سديد هامود فلسطين تدوبة كلا غيرش اسمه كورن كلا هو مكان من سهرة هنا هي دولة محافظة هو سماع لا لك على يني أنا كلا هين يدري أنا دكلا هين كلامك هذا من سهرة هنا حتى ديمقراطية دي هل كم يكن أنا قاعد في جوامي ما هذا محلنا كل هذا ما كنا ولا سماع كلا ما مقتل سومالان ألم توحيد كوكرين هلا على عرس الله دوسرا كاسوم با عينتو رسوية إن هاي عينتيو إن شاء الله
marka ilaahay baan u baryaynaa inay tawaasay la waafajiyo hase yeeshee talay u baahan tahay in laysugu yimaado degdega oo laga tashado. Waa nimankaad arkayso ee subaxa wax wanaagsan lasoo qaadan xagga kala rogeya subaxa iyagu haddii bidin keliya qof gowracaan ma ogmay waa sax ka sheekaadigu arrinkaa ka dhawaajisay halkaa tiri aad iyo aad, laakiin tal u baahan yahay camiiqa degdega wax ku oola isu imaansho ah go-aan gaarida dalkaynagaale dadku waa dadkeeni muxuu dadku u tashan waay kuninu tashado dowladnimadani waxba hala dhigo reeraha laysugu yimaado heesh ersaha tashado heeshnahadi waa xunku waa idin diyaar keena qof aan anagu ku kalsoonahay haydoonaa saartaan madaxweyne ka noqdo ahadaa ka istaagin ma dhihi kartaa haydoono aadba ku salaayaad barakallahu fiik. Aad iyo aad baad aragtay umaadsan tahay boqolkiiba boqol. Waxa uu ahaa Ismaaciil Rooble Boh oo Turkiga ka hadlayay. Aad iyo aad baad Ismaaciil umaadsan tahay runtii, si wanaagsan oo maxaa la yidhaahdaa macquul ahoo talo runtii laxa jecla ah ayaad ku hadashay, waa kaaga mahad celinaynaa. Ismaaciil Rooble Boh waxa uu ku taliyey warbal haddii laga tegi waayey waa lunsannahay oo waa hallowsannahay oo dalkiiyo dadkiiba maxaa la yidhaahdaa waa la jahwareeriyey, bal haddiiba ay nagaga dhigtay buu yidhi garxajis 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 iyo waddani warbal reer kama aragno, imika waddaniga jooga kama aragna, midaan dal ku hadlayna kama aragna buu yidhi. Bal inta lala tashado lala fadhiisto ha la yidhaahdo kursiga waa idin saaraynaaye weji wejigan ka duwan bulshada ula kaalaya. Aad buu mahadsan yahay talada uu dhiibtay ee wanaagsan ee quruxda badan. Oga mahad celinayaa Ismaaciil Rooble Boh oo ka hadlaya Turkiga. Bal aan isagana siino diblomaasi Cali Aadan Seed oo ku sugan London. Waa diblomaasi Cali Deyro, isaguna runtii talooyin badan haya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaat. Waan salaamayaa Cabdiraxmaan Madaxreer dalka Wareysa iyo miidiyaha iyo sida aad u wato intaba waa kugu hambalyeynaya. Waxaan kala hambalyeynayaa gobolkan Gabiiray oo gobol buuxa loo magacaabay, aad iyo aad baan u hambalyeynayaa. Waa garta oo ay ninta ansixiyeen golaha wasiirada iyo madaxweynuhu soo jeediyey oo la ansixiyey. Waxaan si jeclaa oo aan talo kusoo jeedinayaa madaxweynuhu inuu ku daro caalinimada inay gobol tahay oo aanay C iyo B iyo midna aanay u dhaqmin u qalmin ee ay tahay gobol buuxa ilaa salaal ilaa buraa agteeda ilaa xawdkeeda ilaa qorondigud in ay xukunto oo ay dsool inkasto ay ka tirsan tahay oo meeshaa rabshadu ka taagan tahay markii hore lagu daray. Laakiin waxaan jeclaan lahaa madaxweynaha tala ahaan anagu soo jeedinaya in gobolka caynaba uu yaalo 155,000 oo cod oo aanay ku jirin halkaa imika rashadu ka taagan tahay. Waa garta marka la eego masaafada caynaba oo keliya markay degmada tahay ee qoto. Sidaa darteed madaxweynaha waxaan u soo jeedinayaa mudane wasabiixi Cabdi iyo golaha wasiirada in ay B wiita iyo wax ka hooseeya oo darajo ka hooseysa tala aanay u qarinin in ay tahay maanta gobol buuxa oo xufuriyo leh oole kastankii oole shacabkii
ay tahay dadkooduna kii hore loogu ballan qaaday inuu yahay kaashaandu rajaynaynay maanta haddii la dalacsiinayo in gobol ahaanteedii la siiyo ayaan sugaynay bilmaana sugaynay markaan intaa dhaafo waxaa gabiinay beryaha kakan loogu ballan qaaday xisbiga qaar ay ugu ballan qaadayeen inay gobol ka dhigi doonaan haddii ay waddanka qabtaan. Maanta haddii a ugu dhawaaqdeen gabiinay aad iyo aad baan u tahaniyadeynayaa oo usoo dhoweynaya. Waxaan salaaxay madaxweyne oday mudan waxaad ku dartaa raascaano qiimaha ay ku fadhido dadkooda ku fadhiyo dadkooda ku fadhiya. Haddii taas ay suurto gasho waxay noqonaysaa in ay noqoto codadka kolmiye kuwa ugu badan takreenta ayay noqonaysaa. Waxaan kaloo intaa ku darayaa hanjabaadaan maqlay gabiinay ishortaagi doono iminka dadka qaarkii ka hadlayaan ama mucaarad ha noqdeen ama idkala ha noqdeene waxaan leeray mudan madaxweyne waxaa baryaha kakan laga rajo dhigay golaha wakiilada hadday ansixiyayaan in oo ay toos ansixiyayaan ilan xisbiyada qaarkood way ugu dhawaaqeen oo ballanbay ugu qaadeen xaqdaadu leedahay sharcigaa ku ogol horta golaha kan inuu wareeriyey in somaalidan dhinac loo raacaan lahayn inaad kala dirto ayaan soo jeedinayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa uu ahaa diblomaasi Cali Aadan Seed oo loo yaqaano diblomaasi Cali Deyr, ku nool magaalada London, la soo shaqeeyey xagga diblomaasiyadda dowladihii dowladdii Soomaaliya ee laysku odhan jiray Soomaaliya. Dhinaca diblomaasiyadda iyo siyaasaddana aad iyo aad ugu xeel dheer. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Cali Aadan Seed. Taladiisuna waxay ahayd, waxaan soo dhoweynayaa gobolka Gabiley, boqolkiiba boqol ayuu yidhi. Waxaana uu ku daray isaga oo aad mooddo in codkiisu ay tahay dhinaca xisbiga kulmiye, danta xisbiga kulmiye, iyo sida uu cod ku heli karana ka hadlaya. Waxa uu yidhi, caynaba haddaad ku dartana waxa kuu xaasila 153,000 oo cod. Aad buu mahadsan yahay Cali Aadan Seed. Isaguna daawadayaal, jawiga aad mooddo inuu rooban yahay. Barnaamijka waxaa isaguna ku jiray Axmed Ibraahim Guuleed oo Sacuudiga ku jiray. Waxaan u maleeyaa khadka hadda uu ka yara baxay. Haddii aynu dhegaysanay Cali Aadan Seed, waxaa isaguna laynka ku jira Axmed Ibraahim Guuleed oo Sacuudiga, isaguna laynka kaga jira. Axmedow, bal adiguna soo daa taladaada saaxiib. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Cabdiraxmaan Ali Uwaxlow inaadar waa ku salaamay. Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakatu. Hadalka aan odhan doono haddii uu macquul kuga ekooda meel dheer gaadhsiiyey. Waa la gaadhsiinaya. Waxaan ka hadlayaa laba qodob. Waaye. Oo aad u kala fog. Waa garta. Saddex qodob baan ka hadlaya. Waa garta. Mid waxa weeye, habdhaqanka dadka reer Somaliland ee shacabka ah ama siyaasiga ah ama mutacallinka ah ama dadka general guud sida ay u dhaqmayaan ma aha si caalamka looga dhaqmo, si dowladda ku noqdo, si haddii la xukumayo maamul lagu gaaro, ma ay aha. Waa garta. Waxaa la sameeyey xisbiyo
xusmiyada waxa loo sameystay in lagaga baxo qabyaaladda waa run waxaad moodaa xusmiyadii qabyaaladdii inay laban laabeen oo saddex laabeen oo afar laabeen waxaad moodaa inay ka tageen xishoodkii iyo dowladnimadii iyo maamulkii ay ka tageen laguma eedayn karo hala kala daraado laakiin qolo qura laguma eedayn karo hala kala sito laakiin dadka dhulkeena ku dhaqani waxa ay u dhaqmayaan sidii xoolaha kala sugan jiray oo kale waxay samaysteen xusbiyo waxay samaysteen dowlad waxay samaysteen nidaam waa marka yagii waa markii reer hebel hebel marna ma u qaban marna caynkaa lama yeelin sheekooyin caynkaas ayaa inaga soo baxaya waa gartay oo inagu badan waxaa inagu badan iyadoo nin siyaasi oo dan lihi markuu arkay dadkan sida ay u jaban yihiin ee ay raqiiska u yihiin inuu isticmaalo dhiigooda iyo dhaqankooda iyo maalkoodaba inuu isticmaalo waa wuxuuna doonayaa inuu ku gaaro danihiisa siyaasadeed ee uu doonayo inuu dalka ku xukmo taasuna ma suroobayso ninkii shalayto maamulka kale dhabarka kaga taagnaa ama dii u diiday inuu dhaqaaqo inuu ka kale ee uga baxayo fisho inuu isaguna sidii oo kale unbuu u gelayaa ogow odhan maayo ninkaas waa kii ku kharibay ee wax qalluuciyey adigu hala raacina isaga wax la qabo ma odhanayaan way iska daba tigayaan saasay mushkiladu isugu imaysaa marka dadka waxaa wacyigelin ay u baahan yihiin inay iska marka hore waxaa mushkiladaas oo dhan wadaa waa soomaali oo dhan kulleyba laakiin cidda handalgaraysa ee dhibaatada caynkaasi ugu badani waa dadka reer somalilan qulbahantaha kow habar jeclada laba karxajiska saddex awalku waa ugu dambeeya heeraha kale ma hadal badna ma qabyaalo badna ma hadal badna kuwa ugu duulduulka badan lihi waa kuwa aan hore kasoo sheegay wey kow qulbahantaha la marwana laba habar jecladaa ku xigta saddex inkastoo aada moodo habar jecladu inay ka urursan tahay oo aanay meelaha qaar aanay gaadhin afkooda iyo gacantooda midna waxa weeye qabyaaladaynu ku dhaqannay qabyaaladaynu dowladnimadii ku ilownay qabyaaladaynu nidaamka ku garan weynay qabyaaladaynu isku garan weynay qabyaaladaynu saynu isu xigno aynu u garan weynay ilmakalan ninka dhulbahante ee dhinaca ku haya habar jeclo iyo ninka habar awal ee intaasoo kilomitrin oo dhexeeyaan keebaynoo dhow keebaynu wada dhaqannaa keebaynu isku qolannahay waxaynu isku qolannahay oo isku dheggannahay oo aynu intaa aynan kala maarmayn oo mar walba geelayna iyo arigaynu isku jiraan waa ka dhulbahante waxay dhex ka dhex taagan waa adiga arkay ka kaalay isaaq waa reer qura waa reer keliya wey dadka kale waxay u arkaan reer qura inay yihiin oo iyagu isku haysta meesha waanay tahayba ficlan barnaamijka noocaasa in lasoo afmeero oo dadka laga wacyigeliyo oo lagala hadlo ayaa aad iyo aad iyo aad iyo aad loogu baahan yahay oo dadka siyaasiyiinta sheeganaya ay joojiyaan qolooyinkan ay isku dhereerinayaan iyo dadkan ay qolada ku wadaan waa inay joojiyaan iyadoo taariikhdii hore ay hoos u gamaartay oo aada mooddo inay hoos usii socoto ayaa ololihii xusbigii udub iyo kulmiya isku caysanayeen ay kor soo kacday weliba kulmiya kor u kiciyey oo cirka sii gaadhsiiyey markaynu runta isu sheegno oo waayo waxaa meesha ka muuqday rageenii dalka usoo dhintay ee soo xoreeyey ee soo qabtay ee soo orday ee soo dhintay ee soo baaba'ay ayaa waxaa meesha timi kuwii aynu dalka ka horaynay baa dalkii bay naga qaaday maa in ciyaal maa riyaalo marka laysku taro taasaa meesha timi dabadeedna waxay ka dhigteen taargetkoodii siyaasadda inay qabyaalad ku ololeeyaan bay ka dhigteen sidaasay ahayd marka waqtiyadii ka dambeysay ee markii dowladdii sinaayo ay ka dambeysayna xarkahay goosatay oo waxay keentay waaliba muuse biixi iyo dowladdiisu maalin quwa jaanis may helin
ay dalka wax ku dhisaan wax ku qabtaan maalin qulo ay siyaasadda dalka ku dhisaan ma yihiin waxaasna waxa ay ahayd qabyaalad intii wax dhaceen waad garanaysaan intii jabhada la sameeyay waad garanaysaan intii buur la fuulay waad garanaysaan intii wax jiray waad qabyaalada noocaasina meel laguma gaado ninkii askartii laayay ee dadkii laayay ereer hebel maarka kale ma yidhi ereer hebel kale maarka kale ma yidhi ereer hebel cadow waa hadduu kusoo duulay u tegi mayn la yidhi sidee buu u doonay miyuu kaa gahay axmedow halow miyuu kaa gahay halow intii wax dhaceen waad garan halow waxaan umaleynayaa axmed waa khadka ka go'ay insha allah taladiisa xagga dambaynu wixii aduu ku soo celiyo kaga dari doonaa waa tahay daawadayaal si wanaagsan buu runtii u hadlay waxa uu yidhi waynu lunsannahay wax siyaasad lagu sheegi karana jamhuuriyadda somaliland kama jirta buu yidhi wixii ilaa iyo intii xisbiga kulmay horta waxaan la isku diidanayn ninkaa hadlaya waa nin reer burca ah waa nin reerkii xisbiga kulmiye loo tirin jiray marka xaqiiqda halkeeda ugu tago haddana waxa uu caddaynayaa in ilaa iyo maalintii kulmiye dalka qabsaday jiho qabyaaladaysan dalka uu galay oo wixii ka dambeeyana uun ficiltan iyo arrimo foolxununu ay mar walba sii bilaabmayso marka in lasoo daba qabateeyo ayaanu rajaynaynaa insha allah haddii alla ka dhigo daawadayaal waxaan jecelahay axmed sacuudigu ka hadlayayo waa hadalkiisa iyo khadkiisuna intaasuu ku ekaaday insha allah waxaan inoogu soo gabagabaynayaa barnaamijkeena maanta intaasi inta aan mar kale kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa waa wax la meeliya 24 iyo xaruntiisa magaalada Birmingham sidaa iyo nabadgelyaha daawadayaal waa inaa barnaamijkani waa dheer yahay koob kafeeya ama koob shaha u soo samaysataan si wanaagsanna u dhuuxdaan ilaa iyo horaantiisii ilaa dhammaadkiisii.